waxaana wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka caalamiga ee NSTV xaruntiisa dalka Mareykanka kuna soo dhawaada qodobada warkiyaga kuwa ugu dooroon meydka Cali Qaliif Galaayr oo Muqdisho la keenayo iyo baaritaano halka ka bilowday golaha deegaanka oo doortay guddoomiye cusub qarax ka dhacay magaalada Baydhabo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay abaalmarinta WFP iyo UK oo u yeertay safiirkeeda Belarus xilli ay ka sii darayso xaaladda dalkaasi qodobadaasi iyo kuwa kale oo fidsan gurdhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan maalinnimadu waa sabti taariikhdu ku beegan tahay 19 bisha 10aad sanadka 2020 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilaawnay meydka Cali Qaliif Galaayr oo Muqdisho la keenayo iyo baaritaano bilowday. Allaha u naxariistay meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Qaliif Galaayr ayaa maanta lagu wadaa in la soo gaarsiiyo magaalada Muqdisho si askaran halkaasi loogu sameeyo. Aaska marxuumka ayaa waxaa ku yimid dib u dhac maalintii shalay ahayd, taasi oo aanan la ogeyn waxa sida rasmi ah u sababay. Sabtida maanta ayaa la doonayaa in magaalada Muqdisho lagu aaso marxuum Cali Qaliif Galaayr isla markaasina ay ka qayb galaan madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdullaahi Bidaan Warsame oo qayb ka ah guddiga uu ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay qabanqaabada aaska Cali Qaliif Galaayr ayaa sheegay in hawshoodu ay u socoto sidii loogu talagalay, isla markaasina meydka marxuumka saacada kadib la soo gaarsiin doono magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay marxuum Cali Qaliif Galaayr ayaa Khamiisii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Geerida marxuumkani waxaa ka dhalatay hadalhayn kala duwan, hase yeeshee qoyska marxuumka waxa ay dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo meydka. Haatani waxaa la sheegay in ay bilaabatay baaritaano ay ka qayb qaadanayaan dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka maadaama marxuumku dhalashadiisa labaad uu haystay dalka Mareykanka. Waxaa xusid mudan in xubna ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ay habeen ka hor shaaciyeen in marxuum Cali Qaliif Galaayr uu geeriyooday xanuunka COVID-19. Dhinaca kale, afmadow golaha deegaanka oo soo doortay guddoomiye cusub doorasho lagu tartamayo guddoomiyaha degmada afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa goor dhow ku soo gabagabowday, waxaana lagu dhawaaqay natiijada doorashadaasi. Ayaa waxaa ku tartamayay 3 musharax oo kala ah Maxamed Cabdullaahi Cusmaan, Maxamed Cabdullaahi Xaashi iyo Yuusuf Xasan Xuseen, waxaana codeeyay golaha deegaanka degmadaasi. Maxamed Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Amiin ayaana wareegii labaad ee doorashadaasi ku soo baxay 13 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cabdullaahi Xaanshi oo helay 6 cod iyo Yuusuf Xasan Xuseen oo isna helay 2 cod ayuu wareega labaad ee doorashadaasi kaga guuleystay guddoomiye Maxamed Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Amiin. Afmadow ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee Jubbaland ay golaha deegaanku guddoomiye soo doortaan, iyada oo degmooyinka kale ee Jubbaland qaarkood ay ka socdaan dadaallo lagu soo dhisayo golaha deegaanka. Geesta kale, qarax ka dhacay magaalada Baydhabo. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya in xalay saq dhexe uu halkaasi ka dhacay weerar lagu qaaday gaari uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada guddoomiyaha. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxani uu ahaa miino haleelay gaariga guddoomiyaha. Weli lama soo warin wax dhimasho ah oo goobtaasi ka dhacay, waxaana goobta ku gedaaman oo baaritaano kala duwan maanta halkaasi ka wada ciidamada booliiska magaalada Baydhabo. Wararkii ku soo kordhan waxaad kala socon doontaan iyaga oo maqal qoraal iyo muuqaalba ah baraha aynu bulshada ku leenahay. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay abaalmarinta WFP si hayaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa hambalyo u diray barnaamijka cunnada adduunka qaramada midoobay ee WFP oo sanadkani 2020 ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda
ee loo garan og yahay Nobel Peace Prize. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya waxaan hambalyo u dirayaa WFP dadaalada xoogan ee ay noo sameeyeen oo dhinaca nafbadbaadinta iyo ka hortagidda macluusha iyadoo ay jirto duruufo gaar ah ee ka dhashay COVID-19 ayuu qoraalkiisa ku yiri Wasiir Xamse. Qoraalkani ayaa intaa ku sii daraya intii uu jiray COVID-19 oo ay inoo wehelisay xaaladaha sida fatahaado ka dhacay meelo ka mid ah gobollada dalka. WFP waxa ay dowladda Soomaaliya ka taageertay in la caawiyo malaayiin Soomaali ah oo khatar ugu jiray macluul, ayuu hadalkiisa ku sii dabadaray Wasiir Xamse. UK oo u yeertay safiirkeeda Belarus xilli ay ka sii dareyso xaaladda waddankaasi. Boqortooyada Britain ayaa si ku meel gaar ah ugu yeertay safiirkeeda waddanka Belarus waqti ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan waddankaasi. Mas-uuliyiinta waddanka Belarus ayaa sheegaya in ay ka hortageen dibadbaxyo loogaga soo horjeeday madaxweynaha waddankaasi. Madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa lagu eedeeyay in uu ku shubtay doorashadii dalkaasi ka dhacday bisha Agoost ee sanadkan. Dowladda Britain ayaana ka mid ah dowladaha sida adag ugu horyimid doorashadaasi. Masar Lukashenko lagu eedeynayo inuu codadka inta ugu badan isagu ku shubtay si uu mar kale ugu soo laabto kursiga madaxtinimo ee waddanka Belarus. Ugu dambeys, wadahadalla Moscow uga bilowday Azerbaijan iyo Armeniya. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey xabad joojin ku meel gaar ah kadib dagaal labada dal ee gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Wasiirka arrimaha dibadda Rashiya Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlayay magaalada Moscow ee dalka Rashiya. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim ah. In ka badan 300 oo qof ayaa dhintay halka kumanaan kalena ay guryahoodii isaga barakaceen tan iyo markii ay bilaabatay shaqaaqadii ugu dambeysay ee 27-kii bisha September. Xabad joojintan ayaa bilaaban doonta gelinka dambe ee maanta si ay u suurto gasho in la iswadaarsado maxaabiista iyo in la kala gurto meydadka dadkii ku laaday gulufkii 27 socday ee dhexmaray wadamada Azerbaijan iyo Armeniya. Nagorno Karabakh waxaa maamulo qowmiyad asal ahaan ka soo jeeda Armeniya, balse rasmi ahaan waxa uu gobolkani uu khilaafkiisa muddada badan soo jiitamay ka tirsan yahay Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan waa laba dal oo horay uga mid ahaa jamhuuriyaddii midoobay Soviyeti, waxa ayna dagaalo ku dhex mareen sanadihii 1988-kii ilaa iyo 1994-kii gobolkaasi, waxaana sii kordhaysa cabsida laga qabo in quwadaha caalamka ay u horseedaan khilaaf daba dheeraada. Inkastoo ay ka hadleen wadamo badan oo diris la ah labadani wadan oo ay qayb ka tahay dowladda Islaamiga ah ee Iran. Saaxiibada qiimaha iyo qayaha inaga mudan guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Xaruntiisa dalka Maraykanka warsoo jeediyuhu waa Nigo Jimuni. Tan iyo warkaan mid la cayn ah, nooli kulante nabadi.